السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي أصحابتي قالقة أنا صاحبكيني حسين أما ولالكيني حسين. بالجرامكيني واتسابك ونصوص سعودي تحني نصوص سعودي سدا حدرتان oo aad ku aragteen title-ka sida WhatsApp-ka loogu deleedo akoonkaaga oo kugu jiro WhatsApp-ka saad ugu deleedid very simple way aaday u fududahay. Marka waxaad aadaysaa WhatsApp-ka ayaad dhexgelaysaa. Let's go WhatsApp-ka markaad saatan u gashid waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood oo kore ayaad taaban doontaa. waxaad kasii dooran doontaa settingiga markaad dooratid meeshay ka qoran tahay account meeshay ka qoran tahay horta lambarka aan fiirino lambarka lagu sameysan hadartaan lambarka waxaa lagu sameysan furiist daw uu yahay. Okay, coming back marka waxaan galaynaa account-kan ayaa taaban doontaa. account markaad daawatid lagu mid aad dooranaysaa change number WhatsApp-kaaga lambarka inaad ka bedeshid ama delete my account ama lambarka kugu jiro inaad ka delete gareysid. Okay, delete my account markaad daawatid laba option ayuu ku siinayaa. haddana si hore ugu soo aragnay change number WhatsApp-kaaga lambarka inaad ka bedeshid ama lambarka kugu jiro inaad delete gareysid. labadood mid ayaad dooranaysaa. Okay, hadda waxaan rabnaa anaga account inaan ka deledno oo markaas nagu jiro. halkan ayaa taaban doontaa delete my account markaad daawatid. laakiin intaadan taabanin ka hor waxaa laga rabaa lambarka inaad gelisid oo kugu sameysan WhatsApp-ka ayaad gelinaysaa. markaad gelisid ayaad waxaa leedahay delete my account. ujeedaa how can we remove options. waxaad sii taabanaysaa delete my account oo ku qoran tahay hoose calaamada oo gaduudan. markaad taawatid mar labaad ayaad ku sii celinaysaa. wuxuu ku leeyahay hadartaan waa la delete gareeyay account-kaaga. hadartaan WhatsApp ma sameysano ujeedaa WhatsApp manoo sameysano. si markaad WhatsApp u sameysatid agreed ayaad sii taabanaysaa. haddana waxaad gelinaysaa lambarka oo markaad rabtid inaad ku sameysid WhatsApp-ka 618 okay, next markaad aadid edit okay, midkaa rabtid waa dhihi doontaa midkaa rabtid wuxuu soo diri doonaa 6 lambar oo ayuu kusoo diri doonaa. kabacdi meeshaan ayaad gelin doontaa. hadartaan weli iima soo dhicin ani. okay, hadartaan ayuu ii soo dhacay messagekii 174 437. okay, si automatic asigaaba isku geliibo. meeshaan waxaan gelinaynaa bes type your name magacaaga ayaad gelinaysaa. halkan marmar wuxuu ku leeyahay igeli lambarkaaga markuu ku cusub yahay WhatsApp-ka. wuxuu ku leeyahay igeli password-ka sidii lambarka hadda hor kugu sameysanaan si automatic asaa isku gelinaysa hadartaan oo si automatic isku geliyay oo kale. okay, next ayaan leenahay. ujeedaa hadartaan noo sameysmay lambarkii account aan tagno maya profile-ka aan tagno. ujeedaa lambarka hadartaan waa nagu sameysan. haddana lambar kale ayuu nagu sameysanaa. marka aad bay u fududahay, wax saas oo dhib badan ma ahan. waxaan rajeynayaa waxbartood inaad ka fahantay. sidoo kale markaad lambarka bedeleysidna isla meeshii hadal aad tegaysaa. meeshaan ayaad taaban doontaa. kabacdi change number ayaad ku dhufan doontaa oo halkan ah change number oo halkan ah ayaad ku dhufan doontaa. kadib next ayaad dhihi doontaa. ujeedaa enter your old phone number lambarkii hore kugu sameysnaa geli hoosna lambarka cusub ayaad gelin doontaa. insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontid.
oo wax badan aad ka faa'iidid insha Allah. Haddaadan wax ka fahmina insha Allah commentiga noogu soo dhiib ra'yigaagi iyo wixii markaas ka maqan insha Allah. Anagana waxaan isku dayeynaa inaan ku tixgelino fariintaadii insha Allah. waa channelka dadka cusub tahay subscribe noo saar. haddaad hore noogu xirneedna waad mahadsan tahay. share garay videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.